madalada ururada aan dawliga ahayn ee Sons of iyo jaamacadda Frantz Fanon ayaa si wada jir ah u soo qaban qaabiyay dood cilmiyeed ku saabsan wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Mansour ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay cilmi baarayaal qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo aqoonyahanno ka kala socday jaamacadaha dalka. Ugu horeyna munaasabadda waxaa ka warbixiyay agaasimaha guud ee dalada Sons of Abdirahmaan Maxamed Sheekh waxaana hadaladiisii kamid ahaa kulankan waxa wada qabanaya Sons of iyo Frantz Fanon ee jaamacadda Frantz Fanon waana kulankii labaad ee wada qabtaan Sons of iyo Frantz Fanon si wadajir u qabtaan kulamada oo kalena way sii wadayaan kulankii ugu horreeyay waxaa la qabtay December 12-keedii 2018 waxaanu ka dhacay Sarian Museum waxaana laga wada hadlayay isbeddelada ka socday Geeska Afrika oo la eegayay fursado iyo caqabado wixii ku jira kulankana waa kulankii labaad kulamada soo socda waanu sii wadi doonaa waanu joogteyn doonaa kulankan wuxuu kaga duwan yahay kulamadii hore waxaanu ugu talagalnay dadka aqoonyahanka ah amba jaamacadaha ka socdaan ama cilmi baarayaasha socdaan ama dadka akadeemishiska inay ku soo bandhigaan aragtidooda ku saabsan wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya kuna la faquraan wixii caqabadaha jira fursadaha jira iyo Soomaaliland waxa uga meel yaala wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya ee la rajeynayo inay bilaabmi doonaan agesta kalena waxaa isaguna munaasabada ka hadlay gudoomiyaha dalada Sons of Anwar Abdirahmaan Warsame oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay cilmi baarista iyo in wax la qoro lana ogaado halka ay ku dambeeyeen wada hadalada Soomaaliland la galayso Soomaaliya waxana uu yiri sidii uu Abdirahmaan sheegay kullay wada hadal kan caawa ama discussion caawa wuxuu ku saabsan yahay arintii Soomaaliya iyo Soomaaliland wada hadaladooda waxaan ka wada shaqeeyo soo wada qaban qaabiyay jaamacadda Frantz Fanon iyo Sons of waxaan rajaynaynaa marka uu dhamaado kulankani waxaynu aragnay in badan kulamadan laga hadlayo Soomaaliya iyo Soomaaliland meelo badan baa lagaga hadlay in badan baa wax la iska weydiiyey laakiin kulankani wuxuu caawaa sidaan u kaga duwanaan doonaa kulamadii hore haddii Ilaahay yiraahdo waxa professor soo jeediyo iyo recommendations ka ku lifaaqdaan waynu qori doonaa waana la note garayn doonaa waxaana la share garayn doonaa cidaha ay qusayso si haddii Ilaahay yiraahdo mustaqbalka dhow ay reference u noqdaan wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland gaar ahaan inagu suuxmuriyadna Soomaaliland halku dhiga munaasabadan dood cilmiyeed ah oo ahaa caawa cilmi keen waxaa ku casuunaa professor dr Hussein Abdullahi Bulham oo ah xildheere dhinaca siyaasadda caafimaadka iyo arrimaha ijtimaaciga waana professorku oo si qoto dheer uga waramay wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya maraxilkii kala duwanaa ee ay soo mareen waqtiyadii la qabtay iyo fikirkiisa in Soomaaliya iyo Soomaaliland ay wada hadalada si wadaan waxana uu yiri tota aan annu wadno ama wada hadalkan annu wadno Soomaaliya Soomaaliland waa doodi mikaaliya taagan mudana taagnay su-aashu waxa weeye maxaa matalan baa anigu in badan waqti badan baan ku bixiyey maxay kalifay what's the problem waxaan anigu qabaa in doontaas ay tahay muhiim afkana sidii xal loo heli lahaa ay really ay tahay aad iyo aad muhiim waayo ictiraafkan aynu raadinayno waxay socoto waxa lagu soo wariyay Soomaaliya taariikhan markaad eegto ictiraaf la'aantani waxay ku bilaabantay oo inta badan aynaan haga u darsin ama aynaan u fahamsanayn waxa weeye asalkeeda baa 1919 markii rejiimkii dumay go'aanka hore ee ictiraafka meeshu ama la'aantu ictiraaf la'aantu ka hor kantay waxa weeye waa weska
aqoonyahanada iyo marti sharafka madasha ka soo qayb galay oo cilmi keen waxay si toos ah su'aalaha u weydiyeen professor dr Hussein Abdullahi Bulhan waxna su'aaluhu ay u dhaceen sidan oo isaguna uga jawaabay professorka weydiinaya su'aashkaad waxa way tii professor 1960 waxa la baxay Republic of Somalia maanta Somalia iyadaaba ay ka tagtay Republic oo waxa la baxday maxaa federalism waxaa maaro kulniyada abta jibsi maxay day midnimada Soomaaliya Soomaaliland ictiraaf un bay laayd dawlad bayay all the conditions ay dawladdi leedahay ay laayd maantana ay leedahay taasi haday ictiraaf ku keentay in la fariisato Soomaaliya taana waa la baabi Soomaaliya moqo waatan imika aynu leenahay wada hadalkii ma bilaabi karaa way diidayaan soona soo anigu intii wada hadalladu bilaabmeen qaybta dambe waan ka qayb qaatay laakiin daraasadaan ku sameeyay exactly wixii ka soo baxay badankoodu wada hadalladaasi la wada fariistay waxa loogu talagalay xalkeena wa maxamed jawhar iyo farxaan haashi telefishanka star magaalada hargeysa